xogayaa dawladda hoose degmada Ceergaab oo Saciid Cumar Cabi oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa taakiday qodobo dhawaan golaha deegaanka degmada Ceergaab oo kala fadhigoodii 4-6 ay ka soo saareen kuwaas oo qaar ka mid ah la fuliyay halka kuwa kalena uu sheegay in waqtigoodii dhamaaday oo la fulin doono. Waxaanu taakiidinaynaa go'aamadii golaha deegaanka ka soo baxay kala fadhigii 4-6 ee ahaa 10 qodob in ay sidoodii u dhaqan galaan una fulaan. Go'aamada wixii ka dhinnaa intii fushay mooyaane inta kale inay fusho baa loo baahan yahay. Muddadii loo qabtayna lagaga saaro xoolaha magaalada, waayo waxaa la doonayaa magaalada in la dhireeyo, in bilicdeedii kor loo qaado. Sidaa daraaddeed isma gelayaan shacabow xoolo magaaladii jooga iyo in la dhireeyo oo bilicdeedii kor loo qaada isgeli maayaan. Taa annagoo ka duuleyna go'aanka xilligii loo qabtay ee kama dambaysta ahaa baanu doonaynaa in la fuliyo haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii waqtigaa wixii ka dambeeya ciddii loogu yimaado iyagoo xoolahoodii iska haysta, waxay ahaan doontaa in dee hay-adaha sharcigu lagu wareejiyo shaqadoodana ay ka qabsadaan. Qodobka labaad, dhulka bannaan. Dhulka waxaa lagu hantiyaa oo qofku uu kaga leeyahay dadka kale waa sharciyada loo siiyey iyo inuu cashuurta bixiyo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan cid kasta oo degmada Ceergaab ku nool oo leh dhul bannaan oo aan cashuurta ka bixin dhulka inaanu kala haan doonin dadka haddii aanu cashuurta ka bixin. Geesta kale, xogayu waxa uu digniin u diray dadka aan bixin cashuurta dhulka oo uu sheegay in hadda laga bilaabo aanay dawladda hoose mas-uul uga ahaan doonin dhulkooda haddii aanay bixin cashuurta ku waajibtay. Bisha haddii la gaadho 19-keeda cid aanu dhul u hayn doonaa ma jirto. Sidaa daraaddeed cid walba oo uu soo gaadho fariintayadani waxaanu u sheegaynaa muddada inuu ka faa'iidaysto cashuurta dhulkiisana uu iska bixiyo. Maanta in badan baanu hore idinku sheegnay inaad cashuurta dhulka bixisaan waad ka dhega adeegteen runtii. Taa iyadoo laga duulayo maanta waa kama dambays. Go'aankii ugu dambeeyey iyo baaqii ugu dambeeyey aanu ka jeedinayna weeye waxa uu ku leeyahay waa mulkiga iyo sharciga loo sameeyey. Haddii aanu intii loogu talagalay marin, waxa weeyaan waa lagala noqon doonaa sharciyadda, waxaana la siin doonaa cidda ku habboon ee cashuurta bixin doonta. Abdirahmaan Axmed Ilisar, Saab TV, Ceergaab. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24